kulan wanaagsan dhegeystayaal. Waa barnaamijkii ka soo wadaag oo toddobaadkiiba mar aan isugu keenno cuquusha nool iyo indhargaradka bulshada si aan iskula qaadardhigno dhibaatooyinka muuqda iyo xalkooda, fursadaha daahsoon iyo dabagalkooda. Toddobaadkan waxaan diiradda ku saaraynaa waa sidee doorka adeegayaasha bulshada ee kaga aadan gurmadka abaaraha. Waxaan ka yeelan doonaa falanqayn ay marti inoogu yihiin cabdihaab suudi nageeye, naciimo cumar iyo xasan raage oo bartay cilmiga adeega bulshada. Farsamadu waa ibraahim cali, soo saarista iyo tabintuna waa anigoo maxamed qadar cabdi ah. Soo dhowaada saaxiibayaal. Hagaag, meelo ka mid a dalka waxaa ka jira abaaro saameeyey dadka iyo dunyada. Deegaanada qaarna waxaa weli ka muuqata saameyntii ay abaarahaasi ay ku reebeen. Hay-adaha qaramada midoobay ayaa ka digaya in gaajo daran oo ka dhalatay abaaraha ku dhufatay geeska Afrika ay hadda usii xuubsiibanayso xaalad macluul u eg. Si gaara Soomaaliya oo abaaro 4 sano oo isku xiga ku habsaday ay meesha ka saareen awooddii waxbeerasho ee dadka iyo sidii ay naftooda u quudin lahaayeen. Ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha ee dalkeenna waa mid muhiim ah, loogana baahan yahay ruux kasta inta karaankiisa ah inuu ka qayb qaato. Haddaba waa sidee doorka adeegayaasha bulshada ee kaga aadan gurmadka abaaraha? Waxaana la falanqeynayaa sidaan horeba idinkugu sheegay cabdihaab suudi, naciimo cumar iyo xasan raage oo bartay cilmiga adeega bulshada. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, marka xigtana aan ku bilaabo cabdihaab, ogaalkaaga in intee leeg ayay xadiga abaartani gaarsiisan tahay marka lala barbar dhigo abaarihii sanadihii lasoo dhaafay dalka ka dhacay? Aada u mahadsan tahay. Runaantii markii la fiiriyo xaalada abaareed oo dalka hadda ka jirtay iyo markii hore, tana aada ugu daran. Anoo soo xiganayo ergey gaarka abaaraha madaxweynaha Cabdiraxmaan Shakuur shalay kelmaduu ka jeedinayo kulanka golaha wasiirada, wuxuu sheegay in ku dhowaad 7.8 milyan oo qofood oo ku dhow 50% bulshada Soomaaliyeed inay saameysay abaarahan jiro, 1 milyan oo qofoodna ay deegaanadooda ugu barakaceen. Marka waa dareemi kartaa culayska baaxadda intaas leeg ay leedahay. Marka loo fiiriyo abaartii sanadkii hore iyo kuwii sanadadii hore Soomaalida iyo deegaanadeeda ka dhici jiray, waa mid aada u ballaaran. 50% ku dhowaad bulshada Soomaaliyeed wax saameeyay, micnaha waa boqoleyda marka la fiiriyo qeybaan laba qeybood marka loo qeybiyo qeyb kamida waayo, qeybta kalena aada ugu sii dhowaanay waa micneeda. Marka bulsho meel joogta haddii qeyb kamida wixii saameeya waa dhibaato aada weyn. Marka waa midii ugu darneed aan isdhihi karaa sanadadii u dambeeyay marka la fiiriyo, deegaano badanna way saameysay. Marka abaar aada u xad badan marka loo fiiriyo tii sanadka hore waaye, dadku inta badan laguma baraarugsanayn, laakiin hadda aadaa loogu sii baraaruga. Marka waa mid aada u adag marka loo fiiriyo kuwii lasoo dhaafay, aada iyo xadigeedu badan yahay. Marka la fiiriyo dadka iyo siday u saameyso, 50% bulshada markii ay saameyso, 1 milyan oo qofoodna deegaanadeeda ay ugu barakaceen, culayska iyo xadiga ay leedahay dareemi kartaa. Marka mid aada u ballaaran waay. Xasan, muxuu yahay doorka adeegayaasha bulshada ee kaga aadan gurmadka abaaraha? Aada u mahadsantaa. Horta doorka adeegayaasha bulshada marka la yiraahdo, doorka koowaad waaba inay magacaas wataan adeegayaal bulsho yihiin. Doorkaas wax weyaan, maadaama ay adeegayaal bulsho yihiin, waxay kusoo noqonayaan baahiyaha bulshada inay wax ka qabtaan, inay ma aragtay ugu yaraan intay ka geysan karaan ka geystaan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo loo baahan yahay xaaladaha crisiska imaanaya markaas musiibooyinka ah, in haddii ay timaado fatahaad ama abaar ay timaado, inay olola sameeyaan, bulshada dhexgalaan, kan wax haystaa ay wax kasoo qaadaan, dadkaas dhibban ay u geeyaan, wacyigelin iyo waxyaaba sameeyaan. Marka door aada u muhiimsan ayay ku leeyihiin xaaladaha crisiska adeegyasha bulshada. Aada u mahadsan. Nicimo ayaa siinaya. Nicimo, adigana maxay kula tahay marka la eego doorka adeegyasha bulshada ee kaga aadan gurmadka abaaraha? Mahadsantahay maxamed. Runaantii markii laga hadlayo doorka kaga aadan bulshada, runaantii waxaanaan dhalinyaro kolley hadda dhameysay adeega bulsho. Of course, adeega bulsho marka la dhaho fildig ahaan social worka, haddana marka anka noola fiiriyo waxaan ahnay adeegayaal bulshona waan ahnay, haddana dhalinyaraan ahnay. So waa laba waajib oo mas-uuliyad yacni ayna saaran tahay. So doorka waa gooni, haddana responsibility ahana goonigiisa waay. Haddaan doorka u gudagalo markaan ahna dhalinyaro oo adeegayaal bulsho ah, doorarkiina aada u badan yahay, aan sameyn karno, aan ugu qayb gali karno. Waxaa isdhihi karo doorka ugu horeeyo waxaan sameyn karnaa waxay tahay in horta bulshadii laftirkeedii aynu isku keenno, community awareness ama community mobilizer wax la yiraahdaa jiro, aynu sameyno. Tusaale oo kale, hadda oo kale markii la rabo ilen waxaa jiro abaaro
wadan keena aad u taabsaday oo aad u baahsan. Community mobilizer kaas oo kale bulshadii waxaa la rabaa oo kale in laga gado oo loo sheego dhibta taagan inta ay la'eg tahay. Maxaa la yiraahdaa in haddana macnaha laga dhaadhiciyo qaabkii ay bulshadan iyaga laftirkood isku taakulayn lahaayeen ee wax uu yani midka kale wax uu qaban lahaa ay u sameyn lahaayeen. Marka bulshadaas oo kale anaka nagula baahan yahay oo kale inaan fududeyno, aynu u tagno, aan isku soo xirno, aanu dhahno tana jirto waxaana jiro, weliba xitaa qaab markaasi oo falsafadeysan ah ay yani ku dhisan tahay qaab ethical oo akhlaaq ay ku dhisan tahay oo kale bulshadii. Because madda markaa dhaadid bulshadu waxaan maaramnaa inaanu qabanno wadcigan hadda la taagan yahay qof ku aaminaysa ma lahan oo waxaa caqabado badanaa kala kulmaysa oo waxay ku leeyihiin oo kale okay waxaan la wada oo kale intee waa kan ugu roona macnaha su-aal kaa geliya laakiin inta kale kuma aaminayaan oo way adkaanaysaa in waxa subadiga adiga u baahanta oo kale in lagugu caawiyo ama ay kugu saacidaan. Marka taas waxa waaye anaka mid nagula baahan yahay oo tactic ama strategy isticmaalayno. Qodobka labaad kale is dhihi kara ayaa waxay tahay in aynu maxaa la yiraahdaa aynu sameyno crisis counselor, waayo dadkaas laftirkooda markaan bulshadani waxaan ugu soo aruurino dadkaas laftirkooda waxay u baahan yihiin xitaa mental ahaantooda in aynu wax loo yaqaano psychosocial support ama psychological first aid waxa la yiraahda inaanu siino. Because dhibaato badan bay ku dhacay, dhibaato badan baa taabsatay, waxaa laga yaabaa hanti ay lahaayeen, xoolihii ay lahaayeen, beeri iyaka ay lahaayeen, dad markaasi qoys dhan ah waxaa laga yaabaa reer waxa ugu muhiimsanaa uu ubad uu lahaa oo kale in ay waayaan. Marka taasi marka waxaad meesha aad ka dheehan karta ood ka dareemaysaa in xitaa saameyn yani ay ku yeelanayso oo maskaxiyan ah ay ku yeelan karto caruurtii iyo dadkii waaweynaa. Marka aniga waxyaabaha kale doorka ugu weyn aan ugu ciyaari karna waxay tahay inaan dadkaasi laftirkooda aan capacitygoodii aan dhisno, aan niyadoodii moralkoodii stresska ay dareemayaan xaaladaasi si ay dhaqsi ugu soo kabadaan oo kale aan u sheegno aan dhahno soo maxaa la yiraahdaa waxa waaye wax nature oo mar walba dhaca waaye way dhacday sidee marka hadda oo macnaha looga hortegi karaa looga samata bixi karaa. So inaan marka dadka laftirkooda xitaa niyadoodii aan isna moralkooda soo celino. So an other role kale waan ka qayb qaadan karnaa aslaya waxay tahay intelligence facilitator oo kale hay-adaha oo kale laftirkooda xitaa advocator oo kale inaan u naqano inaan u ololeyno oo bulshadaas afkoodii aan u hadalno aan dhahno. Because aniga dhalinyaraa nahnay ilaa xad tabarteena ama capacitygeena ma gaarsiisano inaan intaas oo malaayiin oo bulsho ah oo tabaaleysan oo intaas dhibaato wajahday inaan macnaha qabtirno. Marka haddii aan qarimado midoobo oo kale humanitarian aidiska oo kale haddaan hadli karno oo kale inaan u fududeyno oo xitaa u noqono dad facilitator oo kale ah ama u ololeyaal oo kale inaan u noqono. Cabdihaab, ma jirtaa barnaamijyo adeeg bulsho ah oo aad horey u sameyseen? Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta adeeg bulsho marka la dhaho ballaaran yahay sida ay Naciima hadda ay sheegayso kala qeybahaas oo dhan waa laga qaadan karaa. Barnaamijyo badan oo adeeg bulsho aan sameyno way jiraan. Waxaa ugu weyn sanadkan dhaafe 2022 dabeeqadii soo abaar ba-an ee dalka ka jirtay in bulshadan la dhex galay oo bulshada Soomaaliyeed suuqyada iyo wadooyinka magaalada Muqdisho dhalinyaro adeega bulshada barata oo social workerisa isxilqaamay 11 maalin wadooyinka iyo suuqyada kala duwan oo magaaladan dhaqaale kala duwan ay ka aruurinayaan. Marka dambena guddi aniga qeyb ka ahay iyo Xasan iyo wiil kale oo aadan laho loo saaray ilaa garbahaari aan tagnay oo meeshaas muddo 8 maalin aan kusoo sugnayn, xaalado kala duwan iyo siyaabo kala duwan aan kala soo kulanay. Marka adeegyada bulsho qabana kaasaa kamid a, adeegyada bulsho kale aan qabana waxaa kamid a wacyigelinta hadii ay noqon lahayd bulshada dhexdeeda xaalad markaas taagan, caawinta tusaale oo kale dadyo dhiban oo adeegyo caafimaad iyo u baahan oo kale hadii ay noqon lahayd siyaabo kala duwan. Waxyaabaha kale oo aan ka shaqeyn waxaa kamid oo la nadaafada iyo wacyigelinta xeebta Liido, asina mid jimcoolaha jimco walba laga sameeyo maxaa la yirahdaa xeebta Liido guud ahaan xeebaha laga sameeyo, laakiin hadda mid ugu weyn waa xeebta Liido oo loogu talagalay in si loo ilaaliyo deegaanka iyo noolaha ku nool badda oo haddii ay intaasba ay sumoobaan ama waxyeel ay gaarto bulshadeennana ay dhibaato kasoo gaarayso. Adeegyo badan oo aan qabano adeegyo bulshahan way jiraan, marka intaasaan ka xusi karaa. Dabcan waxaad tilmaamtay in abaarihii sanadkii hore aad kaalin ku lahaydeen, marka sidee ku timid inaad xeel qaantaan oo aad maaragtay ka qayb qaadataan? Sideese marka taakulaynta maaragtay aad u sameyn jirteen oo sidee dadka u dhexgeli jirteen? Wamaadsantahay Maxamed. Horta sidai ku imaatay waxay ahayd anagoo goob maqaayada ka shaaxeynayna wariye kamid wariyaasha barnaamijyo markaas abaaraha aada diiradda u saaraayay
aan waxaan aragnay sidoo xaaladaha usoo tabinayo marka galabanago meel maqaayada kuwada shaaxayno oo 11 saac iyo xoogaa ay tahay. Waxaan isku soo qaadnay maadaama annaga dadka adeega bulshada oo adeegayaasha bulshada aan ahayn in xaaladan jirto kaalinteena nooga aadan aan qaadano marka xoogaa lala fogura la sheekaystay. Waxaa lagu ballamay in kulamo kale la iskugu soo laabto, kulamadii wixii aan isku tusna kaalmaha aan qaadan karno, go-aan aan gaarnay, guddi aan sameynay, maxaa la yiraahday, iyo nidaamkii lagu shaqeynayo, habkii lacag aruurinta iyo wixii oo dhan. Kadib asxaabta kala duwan oo markaas jaamacadaha baranaysa ardayda social work aan la wadaagnay, sabaabul fiican aan sameynay. Kadib waxaan warbaahinta iyo wixii oo dhan aan tabacnaan wadooyinka iyo suuqyada magaalada Muqdisho dhaqaale aruurin ka bilownay. Dadku aad inoola yaabayeen, boorar iyo warqadaan wadanay oo aan xaaladda ku sheegaynay wiilal iyo gabdho isku jiro jaamacadahoodii iyo shaqooyinkoodii kala tag kasoo tagay. Marka 11 markii aan wadnay, xoogaa dhaqaale fiicana kasoo abuurtay. Ujeedadeenu weyn marka waxay tahay inaan dadkeena wax gaarsiino, dhalinyaradana aan u noqono furo aan tusno in dhalinyaro tiis abaabulaan dad aan dadkooda micnaha meel ay kasoo jeedaan aan ahayn inay wax gaarsiin karaan, tiis xilqaamaan ayagu ujeedo gaar iyo dan gaara midna aanan ka lahayn. Marka bulshada markaa dhexgalteed siyaabo kala duwana kala kulmay, tusaale oo kale waxyaabihi aan la kulmi jirin waxay ka mid a qof markuu ku arko qof waxaa laga yaabaa qof wanaagsano maasha allah inuu yahay inuu wixii uu tari karana tataro, dhiirigelina sii sameeyo oo talooyin iyo wax kugu sii daro. Qof waxaa laga yaabaa inuu waxbaxsho intaas uu kaaga haro. Qofna asigoon waxna bixinayn waxna wanaajinayna waxaa laga yaabaa dhibaato inuu kula daba kaco bulshadii maxaa la yiraahdaa hay wax bixinaysoo kale inuu ku caayul waa laaluush waa hay-ad qaatay waa tuugo waa saani ka dhacday in micnaha fariin qaldan in lagaasii gudbiyo oo dadkii lagu waxeeyo. Marka dadyoo saas u kala duwanay ahayd. Waxyaabaha inta aan ku jirnay la kulanno waxaa kamid a maama maalin dukaan soo gashay anagoo lacag aruurinayno, maxaa la yiraahdaa waxay u malayneysa maamo dadkan iska tuuqsado oo aheyd markii dukaan dadkan dukaamada galgalaya tala yaabtay dukaanna lasoo gashay. Marka fariinteena si fiican u dhegeysatay ayadaa markii dukaanka ayada nafteeda waxay ka rabtay inay kaalmo weydiisato waxay ku tari karaan nasiiso. Marka xaaladda inay sida dukaanka loogu warbixiyay dhalinyarada uga warbixiyeen markii ay aragtay ayadana waxay garowsatay in laga daran yahay dad ka daran inay jiraan. Marka waxay maalintaas ay soo tuugsanaysay 3,000 oo kamid a ay maxaa la yiraahdaa bacdii ay wadatay kasoo bixisay dadka ay ugu tabarucday. Marka waa dareemi kartaa dareenka qofkaas wuxuu karsaday aysan gurigiisa ugu dambeeyanin inuu dareemo dad ka duwan ama ka daran inay jiraan xaaladda. Waxaabay intaan dhaqaale aruurinta wadnay ku jira ahayd. Marka waxaa aada noo saacidey maxaa la yiraahdaa warbaahinta qeybaheeda kala duwan oo fariimaheena baahinayay dhalinyaradii oo aada maxaa la yiraahdaa fariinta ay wada gaartay. Marka 11 maalin wadooyinkii suuqyada saas ugu jirnay, kadibna waxaan go-aansan inaan si degdeg ah aan u gaarno shirkada diyaaradood oo maxaa la yiraahdaa shirkada diyaaradda Mandeqa naga saacida safarka xaggaas oo ku dhawaad $1,000 ku bixaysay oo si free nuu geysay ayadana intaas ugu tabarucday iyo kaalmo kalena ka qaadatay. Sidii aan marka 2 beri kadib aan ku gaarnay meesha oo aan xaggaas aan kasii wadnay maxaa la yiraahdaa gurmadka dadka meeshaas aan ugu tagnay. Bal ka warna marka waxyaabihii aada indhaha aada saarteen markii aada tagteen iyo intaadan tagin ka hor. Umaadsantahay maxamedow. Horta 11 kaas beri kadib markay dhamaatay kadib aan fadhiisanay guddiga meelaha laysla barbardhigay gobollada markaas ugu daran inay ayadu ugu daran tahay markaas hay-adihii iyo wixii oo dhan culaysiyii wax ay ka jireen aan dareemeynay xiriirii waxbaan la sameynay meesha si fiicanaan noogula soo dhoweeyey. Markii meesha aan tagnay iyo horta dadka perceptionka ee aaminsan yihiin bulshadeena inta badan oo kamid waxay tahay wax NGO isleera hay-ad inay imaatay u maleeyaan. Marka way aamini waayeenba waxyaabaha fariimaha meesha lasii geliyay markaa meesha tagnay dhalinyaro 3 qofood oo hay-ada ka socoto lacag badan wado maxaa la yiraahdaa mashruuc wada imaatay la yiri dadka horta fariin qaldanaa gaartay. Marka maamo qeralaasiyo meesha nagu sii horreysay oo nagu soo dhoweynaysay aad bulshadii iyo maamulkii deegaankii wixii oo dhan fariinteena si fiican u gaarsiisay. Waxyaabihii markii aan tagnay kamid ah waxay tahay maamadii guriga ay nasiisay waxaa la yiraahdaa hey wuxuu noqday habeenka koronto la-aan maamulka deegaanka. Marka fariinteena markii la gaarsiiyo waxay dhahan dadkan meesha laga soo wado ha la dejiyo hotel ku yaallo maxaa la yiraahdaa deegaanka lacagtiisa maamulka degmada bixinaayo. Annaga marka wixii dhalinyarada iyo dadkii 11 maalin qoraxda inoogu dhaceysa wadooyinka waxay ahayd inaan dad gurmad gaarsiino. Hotelkaasna waxaa noogula sheegay calaa qof inuu yahay $25 marka lacag dhawaad $100 inaan halka habeen aan ku seexanayna noqonaysa annaga maysa naga bixin. Waxaa ku dhahnay meeshaan annaga inaan duruufta qayb ka noqono u imaano maahan inaan damaashaad iyo mukayf oo noo daarnaada maahan u imaanin. Habeenkii markuu iska daynay meesha inaa taleefanadii oo naga dansanay asxaabtiina oo xiriirka iska jarmay iyo wixii aan kula hoyanay subaxda. Marka taas waxay kaliftay maamulkii degmada ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada iyo maamulkii oo dhammaystiran inay subaxdii waagi markuu beriyay 6 subaxnimo ay gurigeena noogu imaadaan fariinteena la wadaagnay. Markii fariinta go-aankii aan qaadanay ay arkeeno in meeshan xaaladda iyo feedbacki waxyaaba annaga aan naga bixinin inaan ku raaxaysano kale inay iyo sidaan u diidnay in bulshada lacagtaas meeshaas ay ku bixinaysiin qoysas si aan ku dhahnay.
marka subaxdii noogu imaadeen fariinteena marka taasa saaciday iyo maamadii si fiican ay noo fahmeen kadib guddiyo ay lahayd deegaanka oo abaaraha iyo waxyaabahaas qaabilsanaa isla subaxdiiba 4 saacoo subaxdiiba ayagaan la kulannay fariintooda nigeysanay fariinteena gaarsiinay guddi gaar ahoo nala shaqeeya guddiga laga soo saaray ma joogsan oo salaada duur markaa dukanaba magaalada banaankeeda aan u baxnay xaaladii aan soo qiimeynay ilaa 5 goobood oo kala duwanay dadku ayagoo meelo kala duwan ka imaaday ilaa 20 deegaan warbixinta markaa kasoo laabnay kadib dib aan u daabacnay 20 deegaan oo deegaanno fogfog oo markii loo fiiriyay garbahaaray ay ka imaadeen marka waxyaabaha dadka meeshaan keenaya magaalada banaankeeda u imaanaya u soo lugeynayeen waxay ahayd xaal meelaha ay joogaan uusan gargaarka ah uusan gaari karin xaalada amni darteed dadka qaar waxay soo lugeynayeen dhowr 10 beri 8 beri 9 beri 6 beri ugu yaraan deegaano fogfog kasoo lugeynaya meeshay usoo lugeynayaan ummad soomaaliyeed ee joogtay islahay armahan waxba uguma soo horin dadka qaar caruurtoodii maxaa la yiraahdaa intay socodkaas kusoo jireen xaalada caafimaad dartood ay uga dhinteen marka markii aan meesha tagnay xaalad aada u darnaan tagnay aniga iyo ninkan xasan oo kula fadhiyay wiil kale aadan la hadda maqan oo asna deegaanka jiro waxyaabaha la kulan waxaa kamid intaan kormeerkaas ku jirnay xaalada aan indhaindhaynaynay hooya 3 caruura leh oo 2 beri adiga 6 beri ka badan 7 beri camal soo lugeynaysay caruurteedu waxay ku madadaalinaysay waxay u karaysatay weysay dabay shiday digsiga biyo ugu shubtay marka waxay ku madadaalinay digsigaas dabka saaran ina waa 8 saacood dhuhr in ay cunto ugu jirto raashin ay u karsoomi doonto digsigiina karkii uu jabiyey biyihiisa ii dhammaanayo caruurta meel iska yaalaan oraxda iska jiijiifaan marka isla galabtii waxaan go-aansanay inaan magaalada ku laabano maadaama xaaladda ugu daran ay ahayd biyo la-aan meelo kala duwan aan biyo dhaamin ka sameynay oo aagis kala duwan 5 goobood ay maxaa la yiraahdaa ku sugnaayeen isla biyaan la gaarnay subaxdiina maxaa la yiraahdaa qoysas badanaan is raashin siinay galabtii haddana kormeer kalaan sameynay hawshaadii muddo 7 beri aan ku jirnay position lixaadna oo dib u dejin dad loogu sameynaya annaga qayb ka qaadanay marka xaalad adaga ka jirtay marka loo fiiriyo dadka xaggaas oo marka kadibna waxyaabo kale la gaagaarsiiyey marka dhibaatada ugu badan oo jirtay waxay ahayd meelaha dadku ay tagaan oo xoolihii ay ugu soo leedeen oo aan la gaari karin sababo amni oo ka dhex jiro ayagaa marka imaanayo dhexdaanay kusoo dhibaatoonayaan xaalada caafimaada ka dhalanaya dadka qaar iska dhimanayo xoolo warkood badaa waxaa arkay qof ku dhahayo ku dhawaad 1000 neefood oo waxaan lahay xoolo kala duwane maantana xabda xabo kama hay anaa nafteeda maxaa la arad la taagan marka xaalad aada u darnaa joogto intay qaadan karna waa qaadanay kadibna marka aan kusoo laabanay magaalada muqdisho caasimada dadka fariinta waa la wadaagnay xoogaa marka xaaladii markaas way isdhimitaanay sameysay marka guud ahaan deegaanada la fiiriyo kadib markii 2 bil 3 bil kadib laga joogay haddana abaartii aada usoo laba kacleyso heerkan maanta aan joogno ay soo gaartay annagana culaysadii jira markaas waxay ahayd arday jaamacadeeda u badneen imtixaanaadkii oo semestarkaasi wixii aan ugu soo foodlahay caqabada ugu badan oon usii wajihi karin waxay ahayd in daraasadii iyo laysku wado in haddana meesha lagu laabto iyo bulshada lagu dhex laabto iska adkaatay waxyaaba noocaas haddana naga hor istaagay marka xaalad aada u darnaa meesha kala kulannay inta awooddayna ahaydna waa ka qaadanay waata aada umaadsan tahay cabdihaab waxaan siinayaa nicimo nicimo dabcan maadaama aad baratay cilmiga adeega bulshada adiga iyo asxaabtaada maxaa idinkaga qorsheysan dhinaca iyo abaaraha hadda taagan waa maadsan tahay maxamed su-aal aad u fiican oo aada muhiim u ah run ahaantii horta xaggaan markii laga hadlayo si guud abaaraha iyo macluusha daran ee dadkeena ama waddankeena ka jira waxaa waaye mid macnaha aada u daran oo waxyaabo badanna ay macnaha sababeen oo ay saameyntaasi inay aada usii ballaarato heerkaasi oo hadda inay noqoto mid globally oo kalena ay noqotona ay u sameysmato hadda waxaa jiray badanaa qalalaaso siyaasadeed oo xagga caalamka oo kale oo ka jiray soo wixii waxaa u moodaa dunidii inay tahay wax interconnected isku leh oo kale oo saameyntooda mid midka kale way ku leedahay waxaa jirta wax la yiraahdo hay-ad weyn la yiraahdo international risk committee waxaawaa guddiga khataraha caalamiga ah ribodyada hadda ugu dambeeyey ee sanadkan dhexdiisa ay soo ribod gareynayeen mustale ayaa waxay badnaayeen in 230,000 oo dad ay macnaha ay galeen xaarad oo macnaha macluul ah in ay galeen mise ay la noolaayeen keliya waa sanadkan dhexdiisa oo gudihiisa oo weliba dad soomaaliyeed oo kale ah waxyaabaha ugu badan oo markii la dhahayo qalalaas caalamadeed ay jiro
إن ويكن تاني أما السبب تهذا ولا ذا هاي أو حيت هاي إن شذالك اللي في تركيسي وحبذا وجاب وقلي إن وحاجر إف إس إل وحلي رادو إفول سكيورتي لايف اللي هو ديسكي أو كل اللي في تركيسي أي بعت أي كده ما تاي وحبس وإذا المركب حي كينين دتكي إن أي وحبذا وأبارة أباري هنا يصير سببين معلول درن إن أي نلش ودي أي سو وجهدو إن وحياةها كله إن قدي جالس عالمي جا أي قطرة هاي وحياةها كله يصور بتجرين أي بحاجة هاد حاجة كليني كان نوتريشنز كا أي مركزي أي كداوين هاين عرور تكير under five كا أم عرور تشنت السنة كير أو حلق ياسا إن الله وبقول لحد نشان percentage أو عرور أه أو كله إن لصور بتجرين إن كلية أي أود لا أود دعائين أما أي لد منعين وحلو يقان مع النوتريشن كأمر فقدر هذا أي نلش هذا أي لتعالين سو إز وحابها سو يدل المركب حي كتوسيسا إن عرور تاسي إن عرور تيني أه أو كميد أه دت كيني أه إن هذا أي لتعالين لباتوين كأت كأبهسن أقدرن أي لد منعين والد كودينا سدا أو كلا أي يكن أي لد منعين مركب ماشي واحد كدري ميكرتا إن أي أبا هانتا واحد بذن إن مركزي قرشو لقد جيو أما أن أصمينو إن إنك استوى أنا ككلي جينا وحياه أكو بذن أنا نقبل كرين سيد هراء أنا وقول أبا جينا كباس تياس آت كأبا لارنا أنا اللهين هذا أنا وحياه أكو بذن علينا وحيت هاي إن يعني أكتيف تياها أكو بذن أغير إنه سمين كنا إن أنا قلفت ركيني أن سكون قلنا إنه أسمينه إن قرشيال استراتيجية ده ضد كابل شدة سومالية ده وحياة بها يعني دباتوين كا لدى لا نعيه أوكله يقلفت ركودي حتى إن سياسة ده ودن كينا كا إذا قلفت ركيدا أن كبرى رجنه إنه لهنو إن ضد كان قلفت ركودا وحلو بها يعني إن حلو قطه إن سيدا وحلو يلو أوكله معناها إن أن كتابنا سيستم كودن كينا أوكل إسنيا هاي دولديت قلفت ركيدا إن كلية معناها humanitarian aid وياه أما جودي جرجر كعالمي جا كلية وحبا ما قبنا عيا أو بلشديني سيدة وحي أقبى هاي هين أما هدبا إن باهيد هذا سيدة إقبال ترين وpriority وكلين وكله وما سمينا يعني مركب حلو بهاي هاي وكله إن دولة دلفتر كده الدولة ده ده كده على ده يعني مال مهم أما أقدر بعد وهاتو وحيا بقى أقوى بدنا شغلة أقوى أذك قبل كرنا لأن يرى ذا وايد. so بدنا كنا 75% وايد لأن يرى ذا سي هدنا إن هدا إيه كلف تركودي أنا معناها لسه بتجرينين ولا عابينين إن إيه حتى وعبا ما قبل كران. سياسة دلف تركودي إني لأن يرى ذا حتى وحيا بها أقوى درن إن أقوى بدنا كنا أما بروبلمي ذا أقوى درن أو كله تنهد جرتوا أو كله أبارة أو كله إني إيه كلف تركودا إن لودي بقول إيه كله هو إني واحد قبطان أو كله إن تاس أنا يعني سوي كذي لها هدينا أن يرقوا وأذا جال برشو أذا جز برشة برتينا وحوا أقوم سيجرنو لكن سجود لأن يرد الصومالية ويدل حلو بهاي هاي إن مش عسي وحبذنا وقرشة وكلان كلام إيمانهم قرشها سو مركزين ولا لفاقن إن نظام كودن كنا كان السنة الدولة ده إن معناها نوع عابيان أي أجادن لأن يرد وحبذنا إن أي قبان كران so the more أي دولة ده أي كفل جرودو إن أي ضد كذي أي وح أي وقبته أما أنت لباتو حد جي ذا أنت هاي يعني أي كده عيسو حدنا إسن أجال إسن أويلانين أما حتى أيضا أوله إسن معناها إسن سيفيرينين أو إسن كده بتجين عواد اسمح إنه قلنا إسن إن دولة دي iyo dadkii diiba ay noloshoodi halka ay ku filgareeyso marka taas aan u dhihla doodiyo allele kuwa alaaba aqbala in laga aragto duwanaan karo kaliya ma helaan mudnaan waxa sidoo kale uu abuurmo fursado badan oo nolosha ah iyo aqoon badan oo ka dhahsoon hadii aad ogtahay inaad leedahay kartida dhageysiga awooda gorfeynta iyo isdhaafsiga aragtida ku soo biir wada hadalka kana mid noqo saaxiibada ku xiran barnaamijka kaswadaag oo ah todobaadle lagu falanqeeyo mowduucyo muhiim ah oo horumarka dalkeena quseeya kala socorada iyo himilo todobaad dhamaad kasta abaarashanta galabnimo doodiyo allele dabuta dille dahay wa hadal dawayno aniga baydeeqi Ita turay kyo waranda rajeni ala kudisala Ita turay kyo waranda rajeni ala kudisala Darishiyo higalo eda Hadayna nisdayinayin miyure kudayaya
راديو هيميلو بقول الله بربيع عشان مقتيس أيام نجم مقليسان كسوداق أيام كوب ذجرنا وحن كوي جينا واسيد الدور كذي جياش بالشدة إيكا قادن كرمة كأبارها مركن وحن ربع إنا صيو حسن مركي أدو تكتين دتك أبار تسامي سيو أدو شاكتين إني إذن هاي أد يد دولد من نكسو عنوات تهين سما فلايار سوماليات أو بارتي أذيق بلشدة محي أهيد فالعلين تودو إن أدو ما سنتهي إن وغاران أرت مركان مغالدة تقني مغالدة أدو نقول سودوي أو دنيا ردي يحي هولي وينالا هول قلين وينالا شاقين ما ملك نسيدو كلي إن وحيابه عجيب كأه إن ما أركت دتك إن أبار تسامي سيو مركان أو تقني إن كو أرقنا وحي لمد هيد يعني مركز هيئات شيء أما دولة أي واحد بحرين سو داخل هالشين وضام يبي أي واحد وضان إن أسكر الله وطعم الشيء ولا كذا عديان حتى دتك واحد لسينا ديو تكسو قرت مرة كار إنك إن ستة سنة سوقي مثلا هولين يعني إنه أنا هل أسكر إن لسعن إن معركة هولين نسي معركة نظيفة أو دتك على في الجلين إن أقبل سين هنا وكسر مثلا المركز إسلام مركز ندتك ماشاس جوي أو إيجا لفتر كود أورت ساميسي أيام جديو كلا سميني إيجا مركز سيستم كنا لوضي ونلا شقيناي مالك يا أنا راشين قيبيني نحتا لور ما راشين قيبيني وح قال الله سي دقال كميسن لأن أسكرنا ما نودين أو سن نظيفة هم مارك تهوشين أصول ميسن وحي بعد أصل لين كرا وحي إدنا أرضي أهان أو جديد كم حكس أورني مرحلة دي أوشجني وين أنا لسه عدين سيدين وصلوين مركز دي بلشة سومالية مركز أرضي دو استاكتو دلني رد استاكتو إن مارك تا كود دبن إن مارك تا ستوس أصولوين أيوة أنا ويبلارني سين مركز الله سعوي عبدها طبعا وح إيشكتي هري إن مارك تمتحانات وحياة وكلاء تكون مشكوشين إسلام مركز أنا صور قلة سن حلقة سوء هين إن هاد مركلة هاد وقت جاس في رسان هاد كورن قرشين ما دام جامعة دي أضم يسين سدة أدربتان إن هاد وجه هذان أرمهان محمد وما سنتها مركلة أرتا حلقة سو سنة كورة دبي قديسة يهاد مركلة في ريس بدل aya dhacay oo dalka xogaa qallaas doorashay waxa uu iska jiray dadku dhinacyo janjeereen arimahan waxa la yiraahdaa bulshada gaar ahaan dalka dhibaatooyinkan abaaraha iyo waxyaabaha markaas haysto oo musiibooyinka oo jiray aad diirada loo masaareen oo hal dhinac loo jarjeeray balse waxa la yiraahdaa waxyaabaha sadan in laga soo faaruqay ay laga wada dharagsan yahay loo soo dejistay hay'ad musiibada maareynta musiibooyinka in dib loo hawlgeliyay ay tahay hawl ay u bilaabayso madaxweynaha sidoo kale ayagana uu ergay oo jira arrimahan ka shaqeynayo ururadii wixii kale ay ugu shaqeynaan marka ujeedada ugu weyn anaga markaas aan lahayn waxay tahay maadaama cid diirad iska saaraysay san jirin maadaama aan dadka filiga aan bartay adeega bulshada bulshaduna wax dhiban ay tahay annaguna aan qayb ka nahay waxa dhimanaya ama waxa maxalay dhibaatoonay ay walaalaheen iyo hooyooyinkeeda iyo aabiyaasheen ay yihiin sidaas aan u go'aansanay marka hadda isbeddel badan aan jiro hay'adihii dawladdu aad ugu soo jeesto diirada saarayo xukuumadii dhinac walba haday noqoto annagana nafteena dib aan isku laaban doonaa annagu dadkaas maadaama markii hore bulshada aan ku dhex laabanayna ayaga waxyaabihii ay markaas hayaan ka qaadanay bulshadii aan dib u gaarsiin hadii ay suurtagal noqonaysay hadii markale aan dadka ku laabano maadaama inta badan dadkeena naftooda waxa inta maalmaha ugu horeysa iska yihiin oo haddii dib loogu laabto ee adkaanays in abaar jirta laga dhaadhacsiyo oo qof ganacsada wax wada ayaga tago lagu leeyahay kale marka hadii ay noo suurtagasho markale insha Allah isku dayayna dadaalka anagu kaashanayna hay'adahan hadda dowliga ah oo jira oo deeqah caalamiga ay wax walba ay ku soo dhacayaan waxyaabaha soo gaaro kale inaan kala shaqeyno siyaabaha dhabta ah oo waxay u jiraan inaan geyno aan siino iyo hadii ay suurta gasho in ayaga naftooda aan kala shaqeyno sidii loo gaarsiin lahayd meelahaas ay wax ka jiraan waa maxsata Cabdihab ee waxaan sinayaa Naciimo Naciimo sidee ay u salaanaan doontaa inaad marka isku dhinac wadaan samafalka iyo hawlahiina maadaama hadda sidaa hore ugu sheegtay arjeenisaba inaad kaalin ku lahaato waa maxsata Maxamed kulli maxaal yiraahda hadii wixii oo mar walba ay yihiin wax niyad ah oo qofkii ama ay ka go'an tahay uu rabo in uu sameeyo macnaheedu ma jiraysa wax excuse ama cudur daar ah oo asiga uu sameysanayo oo dhahaya in this hawaye shaqadaani anay yani eager ay tahay soo danna waxa uu qabanaya umada guud yani oo kala duwan oo hadana inuu qul dhibaatooyinka kala duwan hadana la kulmaya marka kulli aniga ma islihi haduu qofka ay jirto wax rabitaan oo raqba asiga gudhiisa ay ka soo baxayso una leeyahay macnaha go'aan oo commitment oo kama dambaysa asiga niyadiisa ay ku jirto oo waxaan ilaahay ay tahay ma jiraysa qofka shan shaqo isku qor qaban kara asiga oo marka macnaha ujeedkiisu ay tahay in bulshadaan kale oo weyn wax u qabanayo runti taas cudur daar ma lahan oo misdhahay hal ismu iskuma wadi karo aniga ma qabo oo waxaan qaba waa isku wadi karaa oo la sameyn karaa because waxyaabahan kale
gaar ka ah ee qofkaan oo masraxada asiga uu rabo in uu sameesto ah is waxa way wax adiga ku gooman ama uu reerkaadi ku gobnaanays bal in yani qorshahaani ama istaraatiijiyadani in yani la dijiya laftirkeeda miisaaniyadii dawladda laftirkeedii iyo dhalinyaradii xitaa inay qayb ay ka ahaadaan waa wax runaantii aad u weyn kaliya markii adeeg bulsho anaga kan la dhahayo iyadoo si guud loo baahan yahay oo diinteena laftirkeeda ina fareeso haddana waxa cilmiga anagu aan baranay kaliya kuma koobna wax la yiraahdo individualismka oo mar walba waxa diiradda uu saarayaa waxay tahay in bulshadani ama society ahaani environmentigeni ku nool in badqabkoodii aan sara u qaadno min shaqsi ilaa to community aha marka taasi waxaad naga hortaaganaas dheenahay ama way gaabayna gelin kartaa ama waxaas asleeyaa ma jirto ilaa haday noqoto waxyaabihii marka anaga aan u baahneen aan wax ku qaban karnay haday caqabad ama na soo wajahdo aynu la kulana taa bis bay noqon kartaa oo qadar allah laakiin mostly xitaa anaga gudahiina laftirkeena hadaysan uu sistemka dijira ee wadankeena ka dhisan duusan na caabin anaga haddaan dhalinyaro nahanay aan isku kaashanno keliya dhalinyarada xitaa adeega bulsho kuwa guud xitaa kama hadlay waynu sameyn karnaa oo howlahaasi waxaan isku wadi karno aan qaban karno inaynu nahane waan aaminsannahay maasantahay waa tahay dabcan xasanaan siina xasan dhinaca iyo baraha bulshada oo dabcan bulshada aada ay u isticmaalaan is leedahay fariimo maaragtay bulshada loogu sheegayo inay kaalin ku lahaadaan abaaraha jira waa la samayn karaa aada umahadsan tahay social media horta ama baraha bulshada maanta waa meesha keliya platform keliya ee soomaaliya iskugu timaado oo meesha keliya fariin lagu gudbi karo waa dadka dhan laga helayowa maanta haddii fershan hore waa in dadka meel lasugu keeno wax loo gudbiyo oo maanta ayagoo laga heli kara hal platform ay ku wada jiraan wax aada u weyn waa horta markii loo eego arrimaha samafalka iyo dhibaatooyinka ka jira dalka in gargaar laga sameeyo crisiska markaas abaaraha oo kale bulshada haddii markaas social media loo helo dadka role modelska social mediaka haddii markaas ay bilaabaan ololo oo wacyigelineed ama fundraising la bilaabo in wax lagu aruuriyo marka dadkaas wax la gaarsiiyo waa wax weyn maaragtay markaas dadka anfacayo waxyaabaha hadda ugu waaweyn waxaa ka mid ergiga gaarka ee abaaraha cabdixaan abshukuur meesha ugu badan oo ka wada hawsha abaaraha ama samafalka oo ka wada waxweyaan social media oo bulshadii qurbi joogta iyo qorax joogta intaba way garab siinayaan hay-adaha iyo dowladda iyo dhammaana meesha laisugu imaado waa platformka social media adaa umaastahay social media ahmiyad weyn ayuu u leeyahay howlaha ololaha bulshada cabdihaab adiga maxay kula tahay runtii horta xasan soo sheegay waaye social media meesha ugu badan waaye hadda bulshada haddii in laga wanaajiya la rabana laga wanaaji karo in laga xumeeya haddii la rabana laga xumeyn karo sababtoo bulshadii oo dhan kan wanaagsan kan xun kan dhexdhexaadka meesha laga helayo waaye marka in laga saameyn karo loogana qeyb qaadan karaan aaminsanahay sida maxaa la yiradaa hadda tahayba oo xasan sheegay marka midaasna xasan aan la qabaa intaasan ugu baxa nicimo talooyinka aad markaa soo jeedinayso waa mahadsan tahay maxamed talooyinka ugu dambeeyo haddaa aniga is leeyahay oo aan ku rekomendigare lahaa bulshadeena especial haddii nahnay dhalinyaradeena xitaa oo adeega bulsho baratay waxaa usoo jeedin lahaa horta marka hore in macnaha diiradda la saaro especially dumarka dumarka inuu waxaa moodaa inay waxyaabo badan yacni ay qaban karaan hadda waxaa jirto rabadyo lasoo gudbiyo oo ah bulshada inta ugu badan ee povertyha ugu badan waa dumar sida la dhaho oo percentageka ugu badan 65-70% dumarka ayaa yacni la qiyaasaa inay yihiin kuwa ugu fakhrisan macnaha ha ahaadaan xaggii aqoontoodii wacyigoodii hadday ahaan lahayd inay mar walba ay yihiin marka taas laftirkeeda meeshaas waxaa moodaa inuu gender gap uu jiro oo xoogaa macnaha heebsoox xagga oo jinsiga oo kale oo dumarka oo kale inay jirto dumarkii laftirkoodii in yacni awoodsiintoodii in la siiyo maadaama doorarka ugu muhiimsan ay qabtaan ee bulshadana ay ku leeyihiin in macnaha la xoojiyo oo macnaha ay noqdaan dumarka kuwa macnaha wax la bara in waxyaabahaasi ama hadda arrinta aan ka hadlayno saameynteeda ugu badanna iyaka ay ka gaari karaan oo qaban karaan waxaa arkaysaa
وهذا بحاجة رأي أسسمنت وين أو لسمينا يا قيب كأها صومالي دن دافيسة لك قبنا أي ذي حال هاد إن جول كبنادر مقدسه لما أنتي دقمين كيسة كل دوبن صومالي لان أو قيبيسة كل دوبن يدقمين كأولي هاي إن كومفورت صوماليا بوتلان وحاجة أسسمنت لك قبنا يا أها إن يعني سيد الله سو قابي حالي رادا جي إم سي إن إيه أو جوينت مالتي كلاستر نيد أسسمنتي أو باهيها سي غاركا بلوشة سي إلا دهي وحيابها أكوب بذن معناها أو أسسمنتي كها سي كسو بحاي يا وحايا هيد إن دوماركي هايين كوب أكوب بطنا هدنا مسوليات كاها أما قبان أي دورارك أغو مهمسن ريرو هودا ما قويسسكو دا sida hadana een iyako masuuliyadahaasi dhabarka u ridinaayo shaqooyinka ugu adagna qabanaaya hadana waxa arkaysa inay macnaha aysan een door macnaha muhiim ah dan bulshada aysan u arkin aysan u qiimeynin marka een waxa dhigi kara een dumarkay laftirkooda capacity gooda aad loo dhiso si guud macnaha een yaani si gaar ah dumarka laakiin si guudna waxa weeyaan in dhalinyarada laftirkooda si guud ay wacyigoodi ee waxa ay ku qabalahayeen bulshada naftirkooda inay wax uu qabtaan oo ogaalkaasna ay yeeshaan soo mideed kale ee xaga dhaqaalaha naftirkooda in miisaaniyadiisi ee wadanka shuruucyada iyo nidaamyada u kala degsan oo kale inay iyaga naftirkood aad ay diirada ay u saaraan oo idahan in financial ka wadanka soo galaya ee naftirkiisa aanan la xadidin oo limitation aan lagu sameeynin taas laftirkeeda markaa waxay keenay kartaa in bulshada laftirkoodii ay ogaalkoodii iyo wax markaas ay soo galay hal meel aysan ay ku koobnaanin oo klaasiska kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay leedahayna ay gaarto in mid kale aan islaayahan ku soo gabagabeenaya waxay tahay in waxa jirta orah macnaha uu yiri Nelson Mandela wuxuu dhahay like slavery and apartheid poverty is not natural macnaha in taas oo sigu kala jeeday bulshada si guud bulshada Soomaaliyeed oo idil waxa la dhahaa waa dad fakhri ah waaye in ha ahaato xoolo haday ahaleed ama xaq dhaqaale oo kale haday ahaleed xaq aqoon haday ahaleed oo waxbarasho haday ahaleed waxyaabihii basic ay lahaayeen oo kale inay fakhri ay ka yihiin bal laakiin kama ahan bulshada laftirkeeda intaas yani ogaalkeeda loo yani loo sheego oo loo ogaalsiiyo oo xaqas wacyigooda loo soo jeediyo in bulshada Soomaaliyeed aysan ahayn bulsho fakhri ah aysan ahayn because waxa arkaysa in bulshada laftirkeedi maskaxdeedii in la faqrinayo not waxa iyaka ay heystaan ay u jeedaan laakiin maskaxdi ay fakhri oo kale lagu dhigaayo because hadda oraadas uu dhahayo inuu wise waxa waaye oraa oo cajiib ah waxyaabaha kale ee adoon in lis adoonsado oo kale in lis hebsooco oo kale in lis takooro oo kale waxa waaye een waxyaabo iska normal ama caadiyan u dhaca waaye laakiin faqrigu ma ahan wax oo nature oo caadi u dhacaya ma ahan waa bulshada waxyaabo laga gado waaye bulshada waxyaabo la siiyo oo laga dhaadhiciyo waaye marka bulshada marka waxaa looga baahan yahay in waxyaabahaasoo idil ay ka bixi karto inay macnaha ay overcoming ugu sameyn karto iga guuleysan karto caqabadahaasi bafartiyaha wax la yiraahdo sidiisa banaanba marka insha allah waxaa rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan ahayn bulsho faqri ah ee wax walba ay heystaan ay yihiin kuwo barwaaqo ku dhaxnool ee iyaga laftirkooda taa ay ogaal ugu yeeshaan kaliya aysan u gacan horsan aysan u fiirin kaliya guddiga qaramada midoobay hay'adaha caalamiga ee gargaarka kaliya in aysan fiirinin bal wax iyaga ay heystaan ay macnaha ay ku niyad samaadaan waxa markaas iyaga ay haystaan oo kale ay si yani bulaarsadaan oo ay si qabtaan ay wax soo saar kale ay ku sii yeeshaan marka intaas aan ku soo gabagabeena ma santahay waa tan ciimaha ma santahay xasiina xasan xasan talooyinka soo jeedinaysu ma santahay talooyinka aan soo jeedinay waxa number 1 ka noqonaayo in hor tirer miyiga la taageero lagu noqdo dawladda inay miyiga taageero siiso ay miyiga ku noqoto mid kale in la joojiyo deforestationka xaalufinta dhirta oo aad ugu socoto deegaanada Soomaaliyeed ee waa la dhufiyaa waliba hadda in markaas laga hortago iyadana waxa kale aan talo ku dhiibinayaa in la sameeyo keydka calafka ee wax badan oo ma aragtay taageera een xoolaliida Soomaaliyeed Soomaalidu waa xoolo dhaqato inay ahaato ay ka gurto xool raacshada oo keyd calaf loo sameeyo sidoo kale iyadana keydka biyaha la sameeyo keedki biyaha wax weyn oo maanta goynaya oo waxa arkaysa hadda gobolada aan tagnay waxa ku soo aragnay biyo la'aan oo qofka biyo uusan cabin inaysan lahayn aad ay u dhib badan tahay qof hadduu biyo waayo waxa ugu dambeeya qof u waayo waa biyo
in kaydka biyaha la sameeyo, in kaydka calafka la sameeyo, in reer miyiga loo tago wacyigelin la siiyo, lack of educationka reer miyiga heysto in laga haqabtiro oo ayaga laftirkooda aqoon la gaarsiiyo, waxyaabahaas oo kale waa maaragtay waxyaabaha aad u muhiimsan. Marka taladii intaas oo kusoo koobaaniga adoo maadsantaa cabdilbay maxamed qadar oo maadsantahay aniga saddex qodob aan kusoo koobaa taladeedu iska gaaban tahay. Kow, in saddexdaas qodobba xoogga la saaro sidii lagu yarayn lahay ama looga hortegi lahay isbeddelka cimilada oo annagu gacmaheena aan maxaa la yirahdaa inta badan aan ku saameyneyno inuu dhaco, kaasoo sababi kara in dalkan ay abaar ka dhacdo. Marka sidii isbeddelkaas cimilada si loogu hortegi lahay qorshe in loo sameeyo, haddii ay noqo lahayd dowladda, haddii ay noqo lahayd bulshada dhexdeeda oo annagu aan qayb ka nahay, taas in xoogga la saaro. Coladaha soo noqnoqdana ayagana abaarta qeybi ka yihiin. Marka coladaha soo laalaabto ayagana sidii kahortag loogu sameyn lahay in xoogga ay bulshadeennu ay saarto. Xaalufinta dhirta oo xasan uu sheegay in ayadan xoogga la saaro, sababtoo ah waxaa arkay bulshada waxaa in xoolihii waxay cunaan la waayo, oo dadkan meesha ay wax kasoo galayaan dadka reer miyiga markay noqoto in ay dhirta ay tahay. Dhirta haddii mar la jarana xoolihiina way dhimanayaan, dadkanna waxay ku tiirsayeen inta badan xoolo. Haddii xoolihii waxay cunaan ay waayaan, xoolihii ay dhintaan, dadka waxay ku xigaan markaas inay dhintaan. Marka saddexdaas qodobadaba isbeddelka cimilada, colaadaha, iyo xaalufinta dhirta oo soo laalaabtay in xoogga la saaro, bulshadeennana inaan garab istaagno xilligan adaga lagu jiro. Marka in annaga aan gacmaheen aanan dhibaato ku raadsan, mar walba qorsho waar aan rajin. Marka intaas aan ugu baxo maasanta. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii kas wadaag oo aan toddobaadkan ku eegnay waa sidee doorka adeegyaasha bulshada ee kaga aadan gurmadka abaaraha. Waxaa igala qayb galay Cabdihaab Suudi Nageeye, Naciimo Cumar, iyo Xasan Raage oo bartay cilmiga adeega bulshada. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaasi amana Allah.